qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda ku aadan isbeddelka lagu sameeyay maamulka gobolka Banaadir. Afilsan Duceysane ayaa warkan inoo diyaarisay. waxaa isbeddel lagu sameeyay qaar ka mid ah xubnaha maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho. waxa uuna beddelay Axmed Xasan Iimaan, halka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda loo magacaabay Cali Cabdi Wardheere oo beddelay maxamed cabdullaahi tuulax. madaxweynaha soomaaliya ayaa faarax cabdidiine u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka banaadir, waxa uuna beddelay cumar cabdi cali. sidoo kale xubnaha la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah xiiray axmed rooble oo loo magacaabay xoghayaha guud ee gobolka banaadir, waxa uuna beddelay cumar cabdirasaaq. haddaba shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaan weydiin doonaa aragtidooda ku aadan isbeddelada lagu sameeyo xubnaha maamulka gobolka banaadir, iyagoo somali cable tv aragtidooda ku aadan arrintaasi la wadaagi doona. runtii waxyaalaha aan rabo inay ka qabtaan waxaa ka mid ah magaalada muqdisho, meelaha biyaha ay fadhiistaan in loo sameeyo bulaacado biyaha hoosooda ka gudbiya oo webiyaasha dhulka hoosooda mara ama badda ku dara, magaalada nadaafadeeda in lasoo saaro, bilicdeeda lasoo saaro, guryaha sanad walba la caddeeya, la qurxiyo. runtii aad aan soo dhowaynayaa, waayo qofku shaqada iyo xilku waa meerto u dhalatay, ma jirto cid haynaysana ma jirto. runtiina waa ka hadlay maalin hore biyaha dhiiqada iyo wasaqda iyo dhibaatada magaalada Muqdisho soo wajahday ayadoo ah magaalo madaxdii. runtii aad baan ugu faraxsanahay ragga loo magacaabana waa rag qaba kara, ayaan dhihi karaa siiba ninka arrimaha howlaha guud loo magacaabay. waa inaan aqoon ballaaran u leenahay diini oo qaba kara hawshaas oo aad iyo aad ugu fiican. waa isbeddel dowladeed oo weligeedba waa dhici jirtay. marka waxaa loo baahanyahay dowladda haddaan isbeddel samaynin shacabkii Soomaaliyeed kuma farxayaan. laakiin waxaa warsa u xulbay isbeddel lagu sameeyo dowladda hadda waa usii dhammaatay. maanta ugu dambeyso bisha ay 15 tahay waxa waaye isbeddel baa jira. isbeddelkaasi weligeedba waa dhici jirtay, waa dowladda Soomaaliyeed weeye. marka dowladihii horena waa soo aragnay, tanna waa soo aragnay. marka waxa weeye inkastoo tani ay dib u yar dhacday, haddana waxa fiican inay haddana had fiican oo wanaagsan ay ku bilowday dowladnimadii. marka waa raalli baanu ka nahay wixii la bedelay, wixii cusub ee la keenaba. marka wixii cusub caalamkaa jecel, wixii la bedelay waa sanad cusub. isbeddel weyn baa ka jira dalka Soomaaliya meegsaba ahaatee. marka waa loo baahan yahay taa kolay isbeddelka hadda waa soo dhoweynayna. haddaan bulshada nahay waa soo dhoweynaynaa in la keeno dad wax qabanahay, in la keeno kuraastan in laisku bedelo aad waa soo dhoweynaynaa. haddaan bulshada nahay oo qofba qofka kale lagu fiiriyo waxqabadkiisa iyo activitygiisa in la fiiriyo aad aan soo dhoweynaynaa. haddaan bulshada reer Muqdisho nahay aan soo dhoweynaa. waxyaabaha ugu waaweyn aan u baaqi lahaa inay wax ka qabtaan waxaa ka mid ah roobka, dhismaha wadooyinka gobolkan in wax badan laga qabto waa u baahan yahay. hadday waxbarasho noqoto, hadday arrimo bulsho noqoto, waxyaabahaas oo dhan aan ugu baaqi lahaa. aragti ahaantayda maamulka hadda la bedelay iyo kuwa cusub, kuwa hore 5 bilood horey u hayay iyo kuwa hadda la doortay, waxaan isleeyahay raggan hadda la doortay oo guddigan iyo guddoomiyaashan cusub wax badan waa dhallinyaro, wax badan bay ka bedeli karaan baan isleeyahay. waxaa ka jira magaalada Muqdisho, marka waa soo dhoweynaya. dhibaatada hadda ka jirta, hadda waqti roobeed baa la galayaa 3 bilood hadda roob, bishii koowaad baa hadda dhammaanaysa roob baa daayo. jidadka waa arteen way xirmayaan biyo xireenka iyo meel walbo. waxaan ugu baaqayaa dee in jidadka xirmaaya iyo dhibaatada bulshada dadka danyarta ay in loo gargaaro oo mar walba laga warqabo oo waqtiga roobka uu daayay dadka danyarta la booqdo meelihii degan yihiin loogu tago oo loo casaanfalo. si kastaba ahaatee muddo 5 bilood ah gudaheed waa markii labaad oo isbeddel lagu sameeyey xubnaha maamulka gobolka Banaadir, waxaana maamulka xubnaha cusub ee haatan la magacaabay looga fadhiyaa inay wax ka qabtaan milicsoo celinta iyo nadaafadda caasimada, iyadoo hadda shacabka magaalada Muqdisho dhibaato ay ku qabaan wadooyinka xilli lagu jiro xilli roobaad oo roobku markaasi si isdaba jooga uga daayo guud ahaan Soomaaliya. Somali cable Muqdisho.